Anis wehe no wala la iyal anis wehe no wala. Ahey, shidin yeh. Salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahey. Kusoo dhawaada walaalayaal. Bartani waa bartini yeh. Waa bartani ku kulmi jirnay. Waa Berlin official aad iyo aad ba umahadsantihin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Mahadaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa qisadeennii cajiibka ahayd. Olay waa midig, olay bidixdaydii waa tan. Olaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib qisadeennii ayaynu dhexda si shargaray barnaamijka asxaabta la wadaaga. Like la saara, dislike waa la xiray. Dislike waa xiray YouTube. Ya ilaahay yaqaan. Waaya. Subscribe dhagsiya. Gambaleelkan ha ilaawinina. Gambaleelka ha ilaawin. 100,000 wax yar bay nooga dhiman ina gaarsiya. Qisadii waxa inoo maraysay odaygii oo ilaahay garansiyay islaantii qabay. Islaantii xanuunsanaan jirtay qabay oo ilaahay garansiyay. Warrinkaana naag reer hebel qaba ee bal la hadlo inta la hadlay ku akhriyay kiina uu naagtiisa u tagay oo ku akhriyay naagtaani waa naag sheekada ka dhereegsan oo qof dumar ah oo waxan og ka dhereegsan oo qalbiga halkaa u fadhido oo wuxuu dhan fahmis waxay tiri ninkana lacag baa wadaa balse iyadu waxay ogtahay haddii arrintan haddii arrintan haddii ay tiraahdo heblaayo waa aniga haddii ay tiraahdo waxa weeye sheekadu waa qarxaysaa gabadhu inay gabadh dhan yar tahay baa soo baxaysa taasaaba bannaanka ah odagaan iyo islaantaan hadde gabadhaani ilmaho ma dhalin keliya waysan dhalin keliya laakiin waa ilmahoodii way og yihiin markhaanti ma doonto waxa la dhahaa jirta markhaanti uma baahna biyana ha laga qaado ha la fiiriyo ha la hubiyo hooyada maxaa la oran jiray xataa uma baahna sababtoo ah naxariista iyo kalkacalka ay islaantan u qabi jirtay baa qof walba ogyahay qalbigeedana marnaba qalbiga qof bini aadana qudurka yaqaan xataa way dareemayaan inay iyadu dhashay haddii arrinta loo sheego waxa dhacday marka marka iga la xashaaho sheekada adiga qisaysahay islaantii waxay ku tiri ninkii markuu sheekadii u dhameeyey intaasoo lacag aynu heli doonaa saan wey odagaana qaadna waa nin gacan furan oo ka weliba waxaa sheegay tidbaad helaysaa wuxuu doonoo ku akhriya waxay tiri dhegaysanayo yaa wey reerka ay sheegaysaa horta waa kuma ninka ay sheegaysaa ay tolaay kiimaya haa aniga haygu soo qaadin bay tiri ma sixir baa ii qabtay ninki sixir macnaha ma qof baa laygu bedelayaa see hooyaday magaceeda kusoo ogaaday ninkan ilaa odaygani islaantaydu waa islaan hadda ka hor gabar yar inta meelaha kusoo dhashay ka timi af uu ku yiraahdo kuma yaal oo ninkan waxba uma sheegi karo iyaduna baartay oo xaggay kaga timi oo xagga kaga timi oo afarta qiblaba waa kaga soo dhacday bimacnaa afarta dhinacba waa kaga soo dhacday qibladu waa hale afarta dhinac bay kaga soo dhacday iyadoo weydiinaysa muxuu kuu sheegay muxuu ogaatay odaygeeduna waa oday iyada daacadu aho waxba aan ka qalindee waa ninkii dala degal geli jiray aynu garanayno marka maadaama uu iska ahaa nin iyada la dagaalgeli jiray mar walba oo ay og tahay oo xaaladiisu ay tahay nin xaaladiisu waadix tahay waxba inuusan ka qaranayna waa ka warqabtaa markay ogaatay bay waxay tiri muxuu iga rabaa aniga waaba saaxir ninkani dhe see hooyaday ku ogaaday see ku ogaaday hooyaday inay reer hebel tahay see ku maxaa qaldan wuu i og yahay inaan aniga ahay wuu i og yahay wuu isdhamaagayaa bay tiri wuu isdoqomaynayaa wuxuu iska dhigayaa wuu isyelyeelayaa macnaha
wuu og yahay inaa aniga ahay. Sidaa daraaddeed walaalow odaygaas u tag, waxaad ku tidhaahdaa walaal waana garanayn, xaaskaygu garan mayso, ma taqaan gabadhaa, ma taqaan noloshaada, inta ka dhimanna afkaaga yaan laga maqlin. Ninkani waa sixiroole bay tiri, hantida magaalada iyo waxa uu ku haystaaba waa sixir. Se ninkan anigu hooyadii ku ogaaday afka uu aniga, maxuu aniga ii weydiin waayey, dan baa ku jirtay tiri meesha adiga lagu soo maray inaan anigu u tago oo su-aalo, midhaa sixirkaa qabtay, faalkaasaa u qabtay bay tiri, waa sixiroola ninkani. Ka bax bay tiri hawshaas, ha gelin na walaalay maaha ninku adigu ku raadinayo muxuu kaa rabaa. Haddayna intaa yariba ciyaalkan inay baaba-aan baad raadinaysaa, aad rajo ku korisid, xoogaa lacagaad heshay, meel baa laguu furay, naag kalaad raadinaysaa macnaha, anigana waad iska ka horleexinaysaa soo maaha. Shib xarifku iska aamusa, maxaynu yaallaa buu yidhi marka. Waxay tiri waad u tegaysaa, waxaad ku odhanaysaa magacii aad ii qortay iyo wixii aad ii qortay baan weydiiyey. Waxay tiri weligay ma maqal oo ma arag oo la iigama sheekayn oo gabar reerkaasa weligay ma arag bay igu tiri xaaskaygi. Anigana ninkaa kafool iigu geymaysid sababtoo ah sixirku waaba iqabanayaa haddaad ii geysidi, ma inuu iqataaraa rabtaa? Maya bismillah raxmaan, nina naagtiisa adigu lama rabo. Kiyo alwaaxa oo qataaran isagu ay soo qataartay, ila af soomaali kusoo akhrida maogta, af soomaali kusoo qataartay baa soo noqday. Ninkii bood socoy odaygii buu tegey, wuxuu yidhi niyhow anigii xaaskaygu waa wada hadalay, xaaskaygu waxay igu tiri islaantaas weligay wax sheegaya iyo wax ka hadlaya iyo qof soo qaadqaaday xataa hal mar ma arag, islaantayduna reerkaas ma aha, waa reerkaasina macnaha reerkaasina waa reer Beledweyne, aniga islaantayduna waa reer Jowhar iyo aga. Laakiin dee macnaha qabiilku labada dhinacba waa degaa camal, laakiin waa reer Jowhar aniga islaanteed maba ahaba. Islaantu xarash bay u haysaa, xarash ha u haysee teeda kale islaantu ogaatay, si fiican bay u ogtahay gabadhan inay islaantani dhashay. Sababtoo ah wiilkeedii baa warbixinta u soo sheegay oo taagan, hooyoy arrintaas saasi waxuu jiraan buu taagan yahay. Adiga si kasta xaaji ha ahaato, odaygii banaan buu uga qanciyey wiilkii, si fiican buu uga qanciyey, una sheeg odayga haddii loo sheegay iska aamus xal kale iyo meel kale inuu raadiyo wey. Waaye gabadh yar tahay, gurigii hooyadeed degan tahay, qeyb ka degan tahay, hooyadeed caafimaaday wax ay qabto ma lahan, reerkeeday maamulanaysaa, waa islaam maasha allah tabaarakallah caadiya, iyaduna caruurteedii bay haystaa. Caruurta yararka ah waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay, caruurta yararka ah ayeeyay u tahay dee, ayeeyay caadi ah, korkeeday ku boodboodaan, ku ciyaaraan, hadday suuq aada adeeg waxay u soo qaadaa, oo aad bay u jeceshahay. Dadka u yimaada ciyaalkan waa la yaabi jireen, macnaha ummad badan la yaab bay ku aaday, la yaabkaas haba ugu badnaadeen caruurta iyadu ay dhashay, kuwa iyadu dhashay.
waxyaabaha la ii sheegay oo la yaab kale waxaa ka mid ah in gabadheeda yarta ah oo odaygani dhalay wiil yaray dhashay iyo islaanto markay caafimaadeeday kadib oo caadi xoogaa joogtay oo taarikhihii wixii looga sheekeeyo oo qof caadiya dee noqotay oo xaya oo jawiga la haysto oo sida hadda ay tahay markaas ah ayaa waxaa dhacday in gabadheeda iyadu ay hubto inay dhashay wiilay dhashay iyo mid kale inay isqabsadeen oo isdirireen camal oo islaamaha waa iska taqaanin ay hal mar soo booday oo kii gabadheedu dhashay dharbaaxa ku dhufatay katakorya ay gabadheedu yaabtay. Macnaha sheekada waxaa sheegi doonta marka dambe gabadheeda oo dhahaysa waxyaabihii iga yaabiyey hooyadaa inay si naxariis la-aana dharbaaxa ugu dhufato wiilkaagii iyadoo wiil kale u danaaninaysa ilaa ayeeyay u ahayd. Macnaha la yaab bay ku ahayd sababta dumarka inta badan dee lagu meeya inay kala celiyaan iyo waa wax la garan karo inay kala celiyaan waa wax la fahmi karo, laakiin waxaa laga yaabaa inay hadba kaysha dhabta u jeceshahay inay ti dharbaaxa ku kaxaysa inay kii dhabta ku qaadatay oo kaxaysay weliba guriga geysay. Waxyaabaha ila yaabi jira may si kasta ha ahaatee islaantii joogi weydi ma joogis, qalbigiibaa maqan, joogi ay mayso, qalbigiibaa maqan. Waxay leedahay may waa tegayaa, waa baxayaa, waxaan aadayaa dhulkii, waxaan ku noqonayaa Muqdisho, waxaan ku noqonayaa dumaashideed, naagtii dumaashideed. Waxaa laga yaabaa inay iyadoo caruurta eedada u tahay raadinaysa inay dib ugu soo laabatay, inay si dhib u ogaataa laga yaabaa. Waa ku noqonayaa odaygii bay wadaa, haddana odaygiina wuxuu leeyahay maya reerkaas hadee telefoonkooda wuxuun bay si kalaynu u galaynaa inagada walaalay inagada maya macnaha dadkaas dadaynu helayna maaha oo odaygu qancinayaa. Qancintaa uu qancinayo islaanta ma anfacayso, waxay rabtaa in ay tagto, in ay tagto ayay rabtaa. Calaayi kulli xaal, markii dambena islaanta odaygii waxay damcday inay khasabto iyadoo khasabkii socdo, oo islaantu diyaar u tahay in ay khasabto odaygii oo iska ogolaaday inuu bal soo samirsiiyo. Markaan uu leeyahay waa xilligii ugu dambeysay heblaayoy, odaygu wuxuu ka baqaya islaantu in marlabaad iska dhaqaaqdo hadday doonto moogta, ilaa odaygu islaanta wuxuu ku ogaa in ay xoogaa xanuunsatay. Xanuunka ay xanuunsatay laftigeeda mararka qaybtooda wuxuu ku fikiri jiray islaantu waxa ay sheegayso amay waalidii tahay. Marka naagtan gabadhan aada sheegaysid yaa dhalay hebel baa dhalay wey, ninkani odaygaas ayuu hadda ka hor raajay, wuu weydiiyey, wuxuu yiri waxaan ku weydiinayaa adiga iyo heblaayo hadda ka hor waa hore miyaad isguursateen? Wuu qoslay, wuxuu yiri haaniyo waan isguursanay. Waan isguursanayo muddaan isqabnay, laakiin markii dambe waa kala tagnay. Wuxuu ka baaray marka in uu ilmahaas og yahay iyo in kale odaygu waxba uma sheegin, laakiin odaygu wuxuu xaqiiqsaday
in ninkaasi uu guursaday. Gabadhana inay garoob ahayd markuu guursanay wuu ogyahay. Laakiin nin jecel oo waxba garoobnimadeedaas iyo waxba isagu danka muu lahayn markuu guursanayay khalaas. Gabadh guursaday bay ahayd khalaas, dankama sii yeelan. Laakiin taana wuu ogaa, odagana wuu weydiiyey markay hadalkan u sheegtay, oo waa waxa uu ku xaqiijiyey gabadhan ay sheegaysa iyo waxa ay sheegaysa inay dhab tahay. Kadib markii uu tegay meeshii, oo weliba Muqdisho markii ay tageenna xaqiiqada dhabta ahayd, wuu soo ogaaday gabar yar oo naag u keentay, oo naagtu ay reer deegaankaas tahay, oo sheeko noocaasa. Taasna wuu kusii xaqiiqsaday. Iska aamus odaygu. Waxaa dhacday marka gabadhii inay islaantii sheekaysteen, inay ku tiri, hooyo, adiga aabaha maxaa la yidhahdaa? Intaa ay wada joogaan oo islaantu caafimaadka tahay, hal marna ma weydiin gabadhaan magacaa. Macnaha magaca maaha, aabaha magacii reerkiinu waa ayo may oran. Islaantu way weydiisay aabaha magacii bay tiri, say tiri Hebel. Markaasay tiri hooyadaana, markaasay tiri Heblaayo. Dee haddii qofku yidhaahdo hooyaday Khadiija la dhahaye, aabahana Faarax, dee imisaa Khadiijo jira, imisaase Faarax jira? Islaantu waxbaba kama soo qaadan. Laakiin waxay tiri, waxaad iiga sheekaysaa aabe mee, hooyo meeday. Gabadhii intaa markay islaantaani weydiisay, gabadhu waa oydi. Waxay tiri, anigu hooyaday weligay ma arag, aabahayna weligay ma arag, ayeeyaday baa i korsatay. Sababtoo ah islaantani waxay tahay ma taqaan gabadhu, dhaka kale u saartay. Ayeeyday inay tiraahdo waa ku khasban tahay. Ayeeyadayna anoo 12 jiray dhimatay, markaasna habreer baa isoo wadatay. Saasaa habreer. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka aabaha iyo hooyada haddaadan arag, miyay dhinteen? Gabadhu waana murugootay, islaantu way aragtaa, laakiin ilaa markaas islaantu waxba ma fahamsanaa. Markaasay waxay u sheegtay, waxay tiri, aniga xaqiiqda dhabta ah markaan kuu sheego, hooyana malihi, aabbana malihi. Adiga waxaan kuu sheegayaa hooyaday baa tahay, korriimadayda xataa wax ku leedihiin adiga iyo aabe Hebel. Ii dhaaro, waxbaan kuu sheegayaa inaadan qof bini aadan u sheegin. Salaanti, bismillaahi raxmaani raxiim, maanay maxaa dhaarkeenay? Anigu hooyadaa baan ahay, dhib la'aan ku dhashay, waxna uma sheegaya cidna. Ii sheeg. Waxay tiri, aniga islaantii ayeeyday ahayd oo ikorisay, aniga ayeeyay ii ma ahayn. Ayeeyadayna ma ahayn islaantii ikorisay. Aniga hooyaday reer magaaladaasay ahayd. Waxayna timi magaalo Heblaayo iyadoo xaamilo ah. Gurigaa islaantaasay ku dhashay, bay ugu dhashay. Hooyaday sanad iyo xoogaa anigoo jira bay iga tagtay. Ilaa haddana way igaga maqan tahay. Islaantiina waxay u sheegtay aabaheed Hebel baa la yidhaahdaa,
islaantii intaa markay u marinaysay way fahantay gabadheedii ay ba iyo hooga u maraysay inay tahay tan la hadlaysa. Nag islaanti miyirkii baa isrogay. Gabadhani kama warqabto islaantani waxa ay u aadayso magaalo Heblaayo, waxa ay Muqdisho, waxa ay meelahaasoo dhan u maraysa safarada intaa la eeg u bixinayso, oo ilaa saddex safar u gashay oo waaweyndii in ay gabadh iyada in la raadinayo ma moodayso, mana aaminsana, mana oga. Laakiin waxa qalbigeeda keliya ka guuxaya inay dadana ay leeyihiin ninkaa ganacsadaha islaantu inay iyadu waddo odaygaba ma ogadi. Odow inuu boorso ahaan isaga ka haysanaya islaanta ilaahay u caafimaadiyey bay u qabtaa. Islaanti waa suuxday, islaanti gabadhu waa ku soo booday, alla biyaha lagu rusheeyo. Islaanti hadday soo kacday wiilkii, wiil ay dhashay oo markaas guriga degay oo naag gabar inta guursaday guriga soo degay oo gabadha isku cusub yihiin baa jira oo guriga degan, qayb ka degan. Wiilkii iyo gabadhii oo iyaguna aroos ah baa gabadha qayladeedii kusoo baxay iyo hooyo waa suuxday. Hal mar baa waxa wada kulmay gabadhii oo qaylinayso biyo ku shushubtay islaantii oo miyirsatay gabadhii oo wiilkeedu qabay iyo wiilkii oo markaasoo kor istaagay. Islaantu hadday miyirsatayba gabadhii bay ku dhegtay dab balkaalay, wixii gabadha ka fujin lahaa baa la waayay. Gabadhu garan ay mayso islaantani waxay ugu dhegan tahay, laakiin islaantu way ku dhegan tahay, waa dhunukanaysaa hooyo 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 bay tiri. Markaas kadib hooyo hooyo ay leedahay ilaa awalba hooyo waa oran jirtay, laakiin ku dhegitaankan iyo hooyadan iyo miyirbeelkan iyo waxan iyo magacii gabadha laftigeeda shaki weyn baa galay. Markaasay islaantu sii daysay gabadhii sidii inay la ogaayeen gabadhan ay u tahay sodohda iyo wiilkan sidii inay la ogaayeen camal bay tiri, waa gabadhaydii, anigaa dhalay waa gabadhaydii. Gabadhiina markaasay baraarugtay oo ku baraarugtay sheekada tan, waa gabadhaydii anigaa dhalay. Laakiin gabadhu waa aragtaa ninkani magacii odaygani magacii aabbaheed loogu sheegay maaha. Waa gabadhaydii anigaa dhalay bay leedahay. Hooyo haa waa ognahay buu leeyahay wiilkii, bas khalaas oday isna wuxuu mooday inay inay istaaratay xoogaa maarag ilaa awal bay dhinaca maskaxda islaanta mar wax ka gaareen. Marka inay iska istaarantay oo sideedii waalatay camal buu u qabaa. Wiilkii waa ku dhigay hooyo, bas hooyo haa hooyo gabadhaadii way aams hooyo aams buu leeyahay. Islaanta saasaf shafka isaga garaacaysa, gabadhii bay ku boodaysaa oo dhunkanaysa. Gabadhu way dareentay inay hooyadee tahay. Hooyadeed bay madaxa ka dhunkatay, waxay tiri, soo baxooyo ina keen. Gabadhan iyo wiilkan bay ka agxaynaysaa marka. Way fahantay gabadhu islaantan qaabka ay samaynayso inay hooyadeed ruma tahay. Awal la jacayl baa ugu jiray, laakiin way garatay. Si dhabay markaa u fahantay islaantun inaysan is-ogeyn way aragtay, way ka haysatay. Bismillah, haye wiilku iska tegay iyo gabadhii guriga iska aadeen. Gabadhii daamankii ka dhunkatay, hooyo aams hooyo aams ii sheeg, waxay tiri, qofka kuu geeyey islaantii guriga noocaa iyo noocaas ilaa gabadhani gurigay ku garaadsatay, guriga way ku garaadsatay
dhahaydo shana bay ku kortay guriga islaantii guriga noocaa iyo noocaa iyo noocaas meesha halkaa iyo halkaas halsaadisa deganayd soo ma ahayn islaantu sohbilaayi lama dhihi jirin soo lug kama heetin jirin lug bay islaantu xoogaa soo islaantaa ma ahayn gabadhiina xaqiiqadii baa u caddaatay anigay ahayd bay tiri anigay ahayd bay tiri qofka kuu geeyey hooyadaana waa aniga odagii bay wacday islaantu hallow islaanta iyadoo qaracan iyadoo aan waxba si fiican u kala garanayn oo oohin iyo duuf isku dartay hebelow gabadhaydii waa helay hebelow gabadhaydii waa helay odaygii okay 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 waa imaanaya ha gaariga wuu soo kaxays islaantu waxba uma sheegin gurigii buu soo galay wuxuu moodayaa inay gabadhii meel kale ka heshay wuxuu isleeyahay islaantan si cilmiyaysan marka ummadda ilaa in loo soo gudbiya la rabaa laakiin si cilmiyaysan in loogu soo gudbiyo weeye wuxuu isleeyahay islaantanna waa tii mar qalbi jab ku gaaray hadday doonto qalbigaa sii jabaya wuu soo cararay marka baabuurkiisu soo kaxaystay hore wuxuu ka yimi xaafaddii ganjeelkii markii laga furay gabadhi waa heblaayay tiri odayga laftigiisa gabadhan xubiga ilaahay gaba islaantan u geliyey buu ka yaabanaa dee horey uga yaabanaa waa iska caddahay markhaantii uma baahna odaygiina gabadhii buu ku dhegay meeshiiyo waar u dhunkaday odaygu wuxuu yidhi bal ii sheeg waxay tiraa siday hooyo ii sheegayso weeyaho aniga islaantii i korisay saa iyo saabay ii sheegtay aabbahayna waxay ii sheegtay in hebel la yidhaahdo in ay reerkaa yihiin weliba waxay igu tiri hooyadaa way kula soo dhuumatay hooyadaa uurkay la soo carartay aabbahaana wuu ku inkiray islaantii sheekaday uga sheekaysay odagoo fadhiga ka sheekaynaysa aabbahaa hooyadaa isagoo ka baqaya walaalaheed buu xirinaa inagu iska ciyaarinay ma inaga inaad uur yeelatid isku ogeyn maxaa kaa qaldan calaa iyo kulli xaal weji gabixii bay la carartay halkaasay ugu dhashay islaantaasa layidhi islaantiina de saasay ku dhimatay wakaa islaantani saasay ugula soo wareegtay wakaa maalmahan oo dhanna islaantan wax badan bay ogtahay habreertay iyadoo gabadhade way iska leedahay mogta wax badan bay ogtahay mar kasta aan u tago waxay ii leedahay islaantaa iska ilaali islaantaa siis ku sixirin islaan waa shakiyey aad baan u shakisanaa waayadan oo dhan waxaana ku fakerayey inaan guriga ka guuro laajli buuq ay i gelisay haddana ma aamini karo oo waa qoftaan ogaa dhibkeedana waa ogaa dee waana ka warqabaa inaysan habareertay hooyaday la dhalatay ahayn mar walbana way is ogaa inaan anigu meelahan ahay magaalooyinkii markaan halkaa magaalo heblaaye aadeena hooyaday magaceedan baafin jiray dhowr jeer baan tegey waa ogtihiin dhowrkaa jeer baafin baan u tegey wax ii sheegana waa wa odaygu waa iska qaracmay calaa iyo kulli xaal la ogaa odaygii baa loo yeelay iyo nin uu dhalay oo wadaad ah odaygii gabadhaan inkiri jiray iyo ninuu dhalay oo nin aada wadaad u ah masaajid iimaanka ah oo xaafidul qur-aan ahoo diintu biya dhigtay ayaa la yidhi waa idiin baahannahay odaygu wuxuu yidhi adigii wiilkaaga odaygu waa yaaban yahay waa yimaadeen guriga yimaadeen cid kale wax ma oga weli gabadha iyo odaygan iyo islaanta unbay sheekadu ku kooban tahay odaygu wuxuu ku talagalay ilaa sheekada islaantan iyo odaygani ay isla qiraan gabadhan inay dhaleen inaan hataa caruurteeda ogaan waa ninkeeda baa sheekadaas hadduu inkirana khalaas gabadhan dee waxay noqonaysaa inaysan aabaheedna inkiray laakiin isagu
إن أفكي سكقري و أول هو ويديي ده كما إنكري كرو بل سيماركا أرين كلا بلابان لهايد ويلكا وذاتكا وعروتيس أقوين عروتيس قبل أنا كوين لكن ده قبل أن إيادو لما أقول إيه ويلكا حافظ القرآن كا هو مساجد هبل تشيا عنك عنك عن دليا وقاريقا عدك معان با ما عرفت ومال لنو دوكسي سكول سكول دوكسي حيابهن اللي يري هذا سكول دوكسي دارو القرآن دارو الشفة دارو كذا دارو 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 كوا سو ما عرف سكول وانا قرآن دوكسي قرآن كواس ان ايوه هيستاوي لكم مساجدنا ايمان بوكي هاي وانين دي هذه آد محافظة ويلكي بالله يري اي اضيقي وحيري ما انت ما عرفتي قلبت حافظة انا انسوني ما اندوي شربين لنا اضيق وحيري محادة اي وحيري اذيق ان ارين كان لان هاي انيجي اسلام تيدو وادوكت هاي اني انت عصصنا قفتاني والايد لكن ما انت اي عادي تهي مركا ارين باجرت ارين تيمي اضيقي استغل افتيس وحبو توهن سلام وقتاي توهن باجري أنا مش خير باك سو سعودي يسيري ويلكي وسوكي مرحبا ما ينكر سنة أضيق أضيقو حافظ دي بالليمي حافظ دي الليمي شاكا دي وابي لابطي والا وضح الله وحلقو وضح الله رنيهو إسلانتان إسلانتان إيو شاكا دي لحمرتي بي إسلام تيشيكتي بحيد رهيب لو قبط لاني وافر إذا ماشي فر إذا مركا إلما يربي لبتك وايسا قبط لاني بلاي اللي رهدا باليري نبما لها شيك ذي إني وحكو أغانيسا حدا كور بريقا إقول سنجرتي سائية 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 مالين ماشا نوعا يا نوعا سإن أنكو قيمي محسوسة أو أنكو إري أوربان لايه أنا هذا لهذا هذا عيارتي جدا أنا يوم عرفت فوضي مرة بو هنا إلى هاي كذب حاد عي معصتها حابير أنا وين أور لهاي وين أجا هنا بحصتين وين أجا مدة كذب هنا تمين واقو أجا ولقينا ده نن عيال بانسكاها هاي خير كي ناس نخير اللي بدهم بها إنه أنا سؤال حق قلاء مربين هاي ترى أنا وبيري جاس أوركي أنا لا عارف لي قبر بيا هاي قبر لي إسلام بان وسوتي الله ورحمة إسلام تواري متي قبر لينا waa gabadh aan meesha fadhida hadda oo la hubo oo la hubo odag waaba kacay gabadh ii yarayd buu ku booday de gabadhina aabbaheeday aragtay hada wasalaam meeshii ayuu gabadhii iyo iyagiina isku dhegeen meeshii baa lagu sii garnaqsaday waxaa la yidhi xaaladan xaalad la ogyahay maaha xaalad magaalada lagu ogyahayna maaha wiilkan hadda oo labadii dhagoodkii wadaadka labada dhagood intaa laa la ekaadeen oo aan xataa weligii maqlin weligii ma maqlin odaygaa dhowr jeer wuxuu ku yidhi naag baa uur igala tagtay wuxuu ahaana garan maayo wuu dhowr jeer ku yidhi wiil wuxuu yidhi aabe aniga waxa adigu oran jirtay dhowr jeer naag baa uur igala tagtay aabo khasaare amaana gelisaa amay haddana taasoo gabara oo meelaha adhow wiilashaasi guursadaan markaasuu yidhi naagtii aan dhihi jiray uur bay igala tagtay garanna maayo waa heblaayo markii anigu aan caqli yeeshay oo soo koray aan is-iri weydiina way waalayd miir ma qabin oo macnaha dee way xanuunsanayd sababtoo ah
دور يا لواتن سنة وحكو دور بإسلام تحنو سنة ميل أن وحكوي ديو انتي هراء سنة دي هراء أنا بيرا أونيرا ماركي دنبنا هذا بوس أن وحكوي ديو إيمة تشوغين ماركي وغور ريسي يران تايدا إيا قبر يولو قرسي أونين كهبل قرسي مدير كتبنا قبر واحد نصد يا وحويدية سببتها ساكلفتي لكن بهدي ما أنت قبل دي تنتهي ولا أجي هاي ما أنت يدون الأركين ولا أجين قبل لو صدق عيال اللي هذا هاي هبل هبل بقى قبل واتن جورجيني نلد جنت هاي قبل لو إسلام تيجي هاي الشيء كذي لياب غير كي بالله وش كي أضيجي يويلكي بعبد جسر يكون نقط جيبي جي دنا وحب اللقوق هذا شلي شلي ما أنت نوا كنا إذن بلا مني الحمد لله بيروضة قيتي قبر ليدي بان هلاي إلهي بان مهدا إسكالة قبر لي أبيه دوال هلاي أدير هذي دوات شوغان إدوين كيت فاميل كيوا حاضر وحيابها الله يابك له ومعجزة وحكم ده إسلام هذا كهر إسلام تاسو قبط أن ما جيس قولي يد الباب كيس لحد أحرته والله دجا على نطي وإددت أبهت ست نبأ ولد على نطي أبهت أي لد على نطي وإددت أبهت لد على نطي قولي عن قولي كسر كشيء ده مال مهر ده بكسر في الجيس كقولي قه بيلاه ده هاي إسلام قبط أن هو إددت روما هذا كهر قف كي شيء كذا لسعودي سدنا لسعودي وقان كري مر بنان كإسلام تويل كأسس صاري أو دجال يبوق نعي وإسلامك كلا أوهي أيوهي لنيين والله لهنا إسلام ما تهاي سقطك دتك سقطك بلا كقول نعدي إسلامه اللي دجال لمي نحد أحرتي أصاب حي بيكمي ذهاي بيكمي ذهاي أولي بإسلام توفر بحسن يسي ولقاها هي بيئة هاي وطريناك تاينا نجيسها لكو لكا بلانا وإيبا كابا تكتاي ديا كابا قضي إسلام تاسي واقبادن إيدي ديد آبه اللال دلاتي وكو هوي أكو آبا ويي مركا إهل كيد مغالا دي ديگين هنددكي مغالا دي ديگين إسلام تاس كالي أو حبريرتا شيغين جرتي بيان تاينا حادر ويتشوك تاوانا دي شيء كذا وي أكتهاي لكن فلو يقول كول كول ويدا وحفيعنا الله هيد يضل العقادته وضيق ترى هذا ورنيه بعدي أثر هذا نسيت أنا قعدت كوه يلا عقي شيء يقول السوريج مركا يوريج سيد وين وين ترى ده سلام تلفت كذا أفك هذا الله هيا يوضيق هذا سائر الله مرك شيء كذا قرحة ذي على كل حال غير كويس فهمين إن وحي قالت إن فاملكي أضيقة وضدكي سيدي شكله إن هل كان بلقى بلابين حق لقى صوب بلابه ويلكي أضيقة إن غيره هذا كل حد عان قبلي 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 هبلايو غير كي وغير لأنه مقع مقالة كله إن كصويا عان قبلي قبلي يدي قبلي يدي وإن هبل قبوا أنت هدقني وابي قال إن إسلام تدرس كأهيدي الله باه إنها بلاي والوصو ياعي والا يمي حافظ دي بافاي الله صو قلي مقالة محاكة قانا دي شن دقيقة واركي سيدو أردي إسلام تبقى البابك قد عاي لك صدو بين بينكي يدون عيدنا أتقين باشاك دي نين كيدي أغادي إيال كيدي أغادي برنامج كيدي أغادي een labadii oday ayaa isu tagay ninka wuxuu yiri waraade waxaad sameysaa anigu islaantaas dhowr jeerna waa isku dhacnay waa islaan qalafsan adigu u tag waxaad tiraahdaa walaalay gabadhaas aabaheedana
كودي هو يدنا وإسلام تاعي هايصو ويه مركا إن هذا أنت كوريسين هو يدا دمت الله نحرسه لكن أديك بانكو أبال مرينين شكله سنو حكدم بي أضجي إسلام تقبي قبل آن الشيء أضجي سنو والله قاطي قوانا وقاري ولي بوحا أسيني سيد أنا ونحما وقدرية وقبل ذي حق مارك إلا إسو قبل مرد علينا ننكان مرد علينا كاسا عدرية وحيري أنا قنا أنا وحبا أنا قنا وقدرينا أدو أضيقي قبل معناها إسلام تقبي بولها اللي وحيري ورهده ورقبل ذي قبل ذي إسلام تهذي كرسي ده قبل ذي بيه أنا قاعد علي إسلام تهسانة الشيء إن شكذنا ده وحوي هذا إسكت صو أفشارني أفشارن تي أوجاني إن عضي ما هدا الرادين يسيد إن وح عضي سي أو شيء كذا ده كقاضي قبل ده معنا حاس كاجا إن ولالك حاس كيسي أو هذا مغتش شوكته إن أي عضي سي يضل وح كرتا يضل ويدين كرتا هبل أي هبل هبل بيكو أرن حساب على شيء ناكي بلايل رو هبل وصاصي صاصا وترير ديغان كاسال شبكو أرندون تا إيادا وكو عدين كو غفلان لكن وروحان ربناني هو ما داما ماشي فامي اللي هاي دتول اللي هاي إنا دو عيسانو إسلام تادنا إنا نماركت إسلام تعب مالي قشي لا أضحي دولكي بالله يراضي قبل دي أي ريال كو هاي ستي إلا قبل رير كي باهي iyadaa bilo lugu heeda ku doonatay ila rikaatay dadka ku haystay ninka kafur guriga jajabi haajada waad ogeydeen meel ay mareysay almuhim odaygi iyo ninki islaanta baa loo tigay maxay samayn kartaa raali bay ku noqoto waana lagu xaal marinayaa baa leeyahay isgiriir xin iyo dhibaato samayn iyo meesha ma taalde sharaf dhimatay markan waa jawigu iska cadiye wax dhibaato ay ma taal كوريكي با لغو عسمي ألا باري عامياء با لديكي وين با لديكي تد با لديكي سوغي ياري إيا دي بو أدى قول لسو حالي اوتكي وحاق أدنا وقول لأدهي أمد هرطو دان كو سينينا بير وحاق أدكو فرح دين نولي ووا كو سينينا أنو كو أرنو آيو نلاش هذا انتا كلمة محقوق فلان لكن وحاق أدكو فرح دين هذيكي أدى قاقبا بان إذن كو أبالينينا أنه قولي لبا الله برير لكن وحرمنا ماشا محفلك إنك عدي سيدا دقنا إن ماشي بالي سقويمي وضياشي قرت قل قل تشري إتكال لو ميريني مساكين بالله يريو مالين كي أولن بقى لبري سعودي مساكين تبال لرقيه هدو دي وسكتا قارنا سومالية وحالا يصلح راي ninki dibka badna balada aha ninki waxa la isla haray reerkiisi wadoonkiisi iyo dhowr oday kale iyo odaygan kale reerkiisi iyo waliba ninki gabadha dhalay reerki reerkoodi ba xoga mar reerahaas odayaal ah ba la isu reebay oo jimaamurti magaalada rag wax garadki magaalada ba la isu ba la reebay قبت إسلامتين ولا سوفريسي وحليري أرين قيبتين مقاشين قيبتين أيضاً أيضاً مقلين أيان أو الله بريني وقبت أن قبت أنا وقبت لي مورن كبدن أضيار واتقانين وكل عشري حتى قبت أبه ذو أبكان هو يدنا وهبلاي لكن شيء كذا سيد الله عظيم هبلاي إنه شيء hiblaayadu waa islaantii sadexda ahayd annaguna waxaanu idinku yarnay markaanta inaa ka ahaataan gabadhaana aanu xaal marin la yaqaan siino gabadha macna xaq bay ku leedahay xaq bay ku leedahay waa ilmaheedii iyadaa korsatay dhul aan bay korsatay intii horena hooyadeeda haysay oo nolosheeda soo haysay intii ugu dhibka badnayd markii dambena iyada haysay سيدا دراتد وها وا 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 وها بريرتد حق بي كل هذا هاي حقي وحرمنا إذن كو أجيذا إنا سيدنا وأنو فراحك قلنا لكن
intaan anagu waxba siin in hadda arrintii aanu sii caddaynaan rabnaa anigu aabaheedaan ahay sheekadu saa iyo saa iyo saasay u dhacday. Gabadhaa markii aan mehersanayo hebel baa fadhiyay buu yidhi, oday meesha fadhiya oo ninkii islaantan dhibka badan qabay reerkooda ah la jifiya buu yidhi, hebel iyo hebel, hebel waa dhintay allahu naxariistay, hebel baa xaadir ahaa isna goobtuu fadhiyaa. Kii fartuu taagay wallaahi inaan markhaanti ka ahaa buu yidhi habeenkii meesha nooca iyo noocaasaan tagnay oo gabadhaa kusoo mahalin oo gaarigii hebel baan kaxaysanay. Hebel isaguna gaariguu waday waa joogaa waa xaadir, waa nin kale oo qabiil kale ah oo markaas aan qabiilkan ahaynba, qabiilkanba aan ahayn laakiin qabiil kale ah buu yidhi, hebelna dee goobjoog buu ka ahaa, shuhuudka anigi iyo hebel baa nal ku qoray laakiin hebelkaasina gaariguu waday, isaguna inuu xusuusta waa dhici kartaa. Haddii la weydiiyo qoray xiraala la weeyey labadaasaa hadda ka nool, labadayadaasaa ka nool gabadhaa maalinkii lasoo meherinayay waa islaantan meesha nooca iyo noocaasaan ku meherinay, saasay xaaladdu u dhacday. Laakiin halkaa wixii ka dambeeyey buu yidhi anigu warmahayo odaygaas. Okay, ninkani wuxuu yidhi gabadha saasay ahayd, islaantiina waa fadhidaa, islaantii baa hadashay marka ahayd dhibleydii sodobeentii baa hadashay, war waxay tiri anigu hooyaday baan u tegey, hooyadayo gabar haysataan u tegey, gabar yara oo saddex jira, gabadhaanayna ahayd hooyo, gabadhaan xagee kaaga timi? Markaas bay tiri anigu Muqdishoan ka imi, hooyo gabadhaan xagee ka timi? Markaasay waxay igu tiri gabadhan gabar baa dhashay heblaaye hebel la yiraahdo oo reer deegaankaas oo qabiilka noocaasa, kadibna way iga tagtay. Ta gabadhaydii anaa iska haysta oo xagee kaa aaday ma aqaan, inta ii soo noqonaysa waa sugaya, haddii kalena gabadhayda dee anaa iska haysanay anaa dhalay. Waadan baan ku noqday gabadhii oo sagaal jira, hooyaday baa haysatay dhib la-aan, hooyaday markaana waa su-aalay, hooyadeed baan sugayaa bay igu tiri. Inta ka horeysana walaashay baa dhashay, magaaladana waxaa looga yaqaanaa inay walaashay dhashay, qofkii ku weydiiya waa in habreeday ku dheh, saasay tiri. Hata sheekadii hadday dhammaatay oo maamadii iyo iyadii ma garanaysaa sheekadii, maamadiina dhimatay gabadhii dee sidii baan kusoo qaxaystay, halkan haddaan keenayna habaryar baanu ahay wey, aniguna cid allaale iyo ciday ahay dee heblaayo miya heblaayo ka taqaan, heblaayo anigu heblaayo kama aqoon, reerkaanaan shaqaale ahaa anugu keenay. Odaygaas iyo islaantiiba gabadhii ilaahay waa jeclaysay, dee dhiigun baa isu jiidanayay. Hada wasalaam, intaasay anigu aan sheekada ku ogaa. Islaantu markaa waxba lama weydiin islaantii gabadha dhashay, laakiin odayaashii baa hadlay, odaygii baa wuxuu leeyahay dee gabadhayda anigaa dhalay, islaantii baa waxaa la siiyey lacag kuusa oo aada u badan baa la siiyey oo fiican. Odaygii marka gabadhan dhalay maahaane, odaygii islaanta qabay baa meeshii dhexdooda wuxuu ku wareejiyey dhul 15-20 oo meesha ay iyagu markaa deganaayeen oo kirada u deganaayeen ku dhow, wuxuu yidhi dhulkaas 1 mitir oo wareega baa ka dhisan oo deyd camal ah, oo waxaan rabay inaan maaragtay guri ka dhiso dhulkaas, waxaan ku saxiixay islaanta maaha odayga, islaantaan ku saxiixay buu yidhi, islaantaa iska leh markhaanti ka ahaada, warqadihiina waa kala qoranayna, lacag fiican oo dee haddii ay iyagu markaa xataa dhisma rabaan
wax fiican uga dhisi kartana waa la isugu daray waa la siiyey. Islaantii oo faraxsan magaaladii oo dhan ogaatay in islaantan gabadhaani inay hebel hebel tahay iyo wixii oo dhan ayaa sidii la isku faatixiyey. Reerkaasi dhulkoodii bay qaateen iyo dee meeshii islaantii waxay heshay dhul, dhulku awal tirada kuma jirin, odagaana oday dayib ah ilaahayna wax siiyey buu ahaa, odaygii aabaheed ahaana iyo dee reer dhan walaalay heshay gabadhu. Hooyadeed waxay dhashay laba wiiliya gabar bay dhashay, walaalaheed dee awal buu way taqaanay walaalaheed ay ahaayeen, laakiin walaalaheed aysan walaal saxa ahayn bay ahaayeen, laakiin hadda waa walaalaheed. Hooyadeed oo runa adeerkeeday dunida ugu jeceshahay oo marna sodogeed ah, dhinaca kalena waxay heshay aabaheed iyo walaalo fiican, eedooyin habar yare yeelatay aysan lahayn, eedooyin bay yeelatay, adeerre yeelatay, dad badan bay yeelatay gabadhii. Jawigeedii wuu degay maasha allah tabaaraka allah. Qisadani runtii waxyaabo badan, dad badan baa jira oo xaaladoodu aysan waadix ahayn oo laga yaabo inay silicaasoo kale ku jiraan. Ummadda soomaalida waa kala dhuntay, gabdhahana dhibaataa inta badan saasoo kale. Waxaa keenay ninkaas hadduusan gabadha waagii inkiraad iyo sheeko iyo qararac iyo la imaan lahayn waxaasiba ma dhicin. Marka ilaahay khayr ka dhigo, laakiin waxyaabo badan baa jira oo dee hadda aanan sheegin oo aan ka tegey oo ilaaway qaybtaa aan ilaaway raalliha laga ahaado oo asxaabtii waxaan la hadlayaa maamada ii soo gudbisay barnaamijkan, balse waa dhacdo runtii xanuun badan waan dareemayaa. Sababtoo ah waxaa jiray waxyaaba lamida, waxyaabaan katag wax kale maaha, waxyaaba waxaa lamida in ay ilmaheeda uga hiilin jirtay islaanta markay miirsatay. Markay miirsatay waxaa jiray dhacdooyin badan oo ay uga hiilin jirtay, waxay uga hiilin jirtay gabadhan ay iyadu dhashay laakiin aysan ka warqabin caruurteeda iyada wax noocaas baa jiray oo marar badan inta islaantu miirsatay ay uga hiilisay ilmaheedan kale uga hiilin jirtay iyadoon ogeyn inay ilmaheedii tahay iyaduna. Marka waxyaabahaasoo kale weeye waxaan ka tegey. Intaasaan kusoo gabagabeynay qisadeeniina waynoo dhammaatay si nabadgelyaa. Ilaahay mahadiyaha ka gaarto, waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.